loolanka loogu jiro in la kasbado Somaliland ayaa gaaray meeshii ugu sareysay iyadoo Itoobiya ay safiir buuxa u soo direyso magaalada Hargeysa. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii ay Masar kor u qaaday qorshaheeda ay saldhig milatari uga dhisanayso Somaliland. Loolankani waxa uu u muuqdaa inuu kor u qaaday xiriir xumadii u dhaxaysay Itoobiya iyo Masar ee sababtay webiga Niil. Horaantii toddobaadkan Itoobiya ayaa uga digtay Masar inay ka fogaato inay saldhig milatari ka samaysato Somaliland, kaasi oo khatar amni ku ah geeska Afrika. Falcelintani waxay timi maalmo kadib markii wafdi ka socday Masar ay magaalada Hargeysa kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo labada dhinac ay uga wada hadleen soo jeedinta Masar ee ah in saldhig milatari ay ka samaysato Somaliland. Waddan shisheeye ahaan, Masar waxay xaq u leedahay inay xiriir la samaysato waddan kasta oo ku yaalla gobolka geeska Afrika, ayuu yidhi Diine Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Si kasta ahaataba, waxa uu hadalkiisa ku daray in xiriirada Masar aan loo aasaasin dal kala dartii, haddii joogitaanka Masar ee gobolka ay khatar ku noqonayso dal saddexaad. Taasi ma habboona, ayuu yidhi Diine Mufti. Arrintan waxaan u baahannahay inaan tusaale saxan u haysano waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaysan ahayn Itoobiya darteed ama dal kale oo dariisa. Haddii ay sidaas tahay, waxay noqon doontaa sharci darro ka dhana bini'aadantinimada iyo nabadda adduunka, ayuu yidhi Diine Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Weli lama oga inay Soomaaliland aqbashay soo jeedinta Masar, laakiin waxaa la sheegay in labada dhinac ay heshiis gaadheen isla markaana ay isdhaafsanayaan wakiilo heerkoodu sarreeyo. Ergo ka socotay dowladda Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Axmed Shidaayaatiga, iyaguna magaalada Hargeysa maalmo kadib booqashadii wafdiga Masaarida. Laakiin Diine Mufti waxa uu diiday wararka sheegaya in booqashada Itoobiya ay ku timi walaac ay ka qabto qorshaha Masar. Waxaa jira jadwal joogta ah oo ujeedkiisu yahay in looga wada hadlo xiriirka labageesoodka ee dalalka u dhexeeya, waxna kama quseeyaan Masar wafdiga Itoobiya ee tagay Somaliland. Sida uu ogyahay muranku, Somaliland waxay u muuqataa inay helayso faa'iidada ugu weyn iyadoo kordhinaysa baadigoobkeeda aqoonsi caalami ah oo ay riixaysay muddo 30 sano ah. Aqoonsi ay ka heshay Itoobiya iyo Masar oo ah cadowga ugu weyn ee qaaradda iyo qorshaha ay wado Kenya, waxay Somaliland u horseedi doonaan in boos adag ay doodooda uga helaan midowga Afrika dhexdiisa. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay go'aankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaar oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid ay ka muuqato mas-uuliyad raad weyn. Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sidoo kale ku tilmaamay in Somaliland ay la yaabtay sida fudud ee lagu riday xukuumaddii Khayre, taas oo uu xuseynay ka yaabisay adduunka oo dhan. Dowlad banootarinaysa oo rubeecsaa gudaheed lagu riday waa arrin adduunka oo dhan la yaabay. Waa arrin ay ka muuqato iyada dhexdeeda inaanay is aamini karin beesha caalamka ee la shaqaynaysa, aanay aamini karin innagana. Dowladdii wadahadallada nala waday inay 30 daqiiqadood ku dhacdo waxay muujinaysaa sida ay unavailable u tahay xukuumadda Muqdisho ka dhisan. Waana nasiib darro, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxa kale oo intaasi ku daray in Somaliland aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin isbeddelkaasi, isla markaana uu Soomaaliya kala dhexeeyo keliya wadahadal. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxay wadaagaan ma jirto aan wadahadalladaas ahayn, ayuu tibaaxay. Ma jirto sababaan mowqif uga yeelano waxyaabaha ka dhacaya wadamada jaarka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore si lama filaan ah xilkii looga qaaday ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre, taasoo sababay in dalku uu galo xiisad kale oo siyaasadeed xilli haatan lagu jiro marxalad kala guura.